adigaasi waxay ahayd niman u shaqeeya maamulka jeegaanta oo reer taleexa oo ku socday magaalada layirahda laascaanood baa habaabay oo dayoobay. Markay habaabeenna waxay si khalada usoo galeen xeryihii ciidamada jiidda hore difaaca. Nimankaas markay halkaas soo galeen ciidamadii waa joojiyeen. Markii la joojiyey oo labadii gaari ay isdaba socdaan, ninka barasaabka ugu qoran iyo ninkaa dhintay oo isna ciidamada ahaa iyo nin kale oo isna maayar ugu magacaaban iyo kulle intaan ka xasuusto odayga ilmi yaho laga soo qaaday meesha la yihaahdo Talex oo laascaanood ka socday. Nimankaa markii la joojiyey oo ay ogaadeen inay boosisi khaldan taagan yihiin, habeen hore oo dhinna ay wareegaalaysanayeen oo gabaarda leedkooda la sheegay, gabaarda markay laamiga kusoo dhawaansa mararka dib uga noqonaysa oo ciidamada ay standby iska yihiinba, nimankaas waxa wey waa carareen. Gaarigii dambe ninka barasaaqa ugu magacaabani uu watay baa cararay, tii kalena waa cararay. Markay carareenna waxay ku socdeen bilaaindho. Gaarigii saarifta ahaa waa qalibmay, eel buu ku dhacay, ninkaas waa ku dhintay. Ilaahay hawl naxariisto dadkiisii iyo heladii ku tegeen samaryan aan ka sii oanna waleenahay. Ninkii kalena waa ku dhacay. Gaariga qalibmay markii la arkay ciidanku hawlgalba ma sameeyo, waa la iskaga xidhay, kii kalena waa iska tegey. Waxaan hadaba rabaa inaan dhawr kalmoota idhaahdo inaan iska hadlay oo islahayn. Waa niman waxyaabaha ay ku hadlayaan qaarkood laga yaxyaqsoolo. Oota ninka dhakool la yidhaahdo isagu dhaaranaya ilaa meydkooda ka cararaan, horta qof waliba markii ilaahay u qoray buu dhimanaya. Isaga waa niman aad isu naqaano, sifar ciisaan naqaanaa. Isagu wuxuu la mid yahay ninkii ay kusoo degay noodhan jiray wiliid bun maqiira xamaasin mashaa'in muctadin bacda dalika saliim aayaddii ahay. Dhakoolo adiga horta waa lagu yaqaanaa, waxaad ka shaqaysana waa la yaqaanaa. Haddii laasaan cid lagu lin jirayna adaa lin jiray oo adigoo xildhibaan ugu magacaaba maamulka jeegaanka bashaal ahaan lagu xiray, horta adigu taaqabso. Waxa weeye waxa aad ku hadlaysana waa wax taariikhda kuu geli doona, hargeysana weliga ku maqnaan maysa. Dadka soomaaliyeed waa beelo, waa qabaa'il, waxba qorile iyo magacle iyo dad baanu islaynaa iyo gaalkacyaan xad kala leenahay iyo boosaasaan xad kala leenahay iyo waxba idna waxba kuma samayn kartid, mana inan kartid dhulkaa. Dhanka kale xildhibaanka ayaa ka hadlay odayaal reer ELF weyna kuwaasoo dhowaan baa ku diray isimada iyo madaxweynaha Puntland. Labada beelood oo ku dagaalamaya ELF weyn beel ka mid ah oo shalay Puntland marna u yirguuriyey marna maagayey, madaxweynaha Puntland la hadlayey boqor burhaan iyo isimada iyo gaaladada la hadlayey Puntland. Iyaga waxaan leeyahay horta markii laydii soo gurmaday odayaal Puntland oo ceergaabana ka yimi barana ka yimi ay yimaadeen nabadda iyagaa jiray oo yiri dowladda annaga dowladda Soomaaliland baa annaga hawshii gelisay. Beesha kale habeen iyo soo ogolaatay inay nabadda odayaashaasi galaan harti ama odayaasha reer Puntland inay galaan beesha kale way ogolaatay. Waxaadan odhan miyeeshii hubka naga daaya iyo hubka aadan bixinaysaan iyo maxaan ku dhahday halada aan laaqi lahayn wiilashiinu inay tukarada joogaan oo ay tukarada ay yimaadaan idina aada sidaa u calaacsan iskuma heshaan kaxayso wiilashaada tukarada joogo kaxayso. Soomaalina waxa yaala ma jirto, waa jeegaan, waa xabara walo iyo niman kale yahda haba jeco ka kaxaysta wiilashiina meesha la yaa tukara. Midda kale waxbaan ii sheegayaa dibadkiina haba jeco ceelfan ka qaylanaya ka cabaadayo dadka ilaahay waxaa wada degtaan hartii iyo habaryoos labadiiba dib baa ku dhegsan xagga meesha ku noolaysaan bulsheeda hartina dad baa ku dhegsiyeen habaryoonisan dad baa ku dhegsiyeen war habar oolin isma gaadhaan war oo qaadheer kuma dhaxan jirto war habar jecle maydaan tashan war bixido maydaan tashan war tabadil isugu noqda war muuse wax intari maayo oo wallaahi faysal wax intari maayo oo kuwa dabaquubiyada ah ee dhulbahanti ama warsingeli ee hargeysa jooga wax intari maayo aan anaka siidin yimaada.